ama warkooban idin ka sheego dhibaatooyinkii ilaa shalay galab ka socday gobolka Sool. Sida caadada u ahayd maamulka dhigyacabka ah Kornelka iyo Kornelada kale ee miiska kula fadhiya ee dhigyacbinta ah sida caadada u ahayd duqayntoodii iyo waxay soo bilaabeen shalay galab shantii galabnimo waxay ku wadeen duqayn aan xariis lahayn waxba looga aabo yeelayn cidna looga turayn gobolka Sool weerarkii uu soo qaaday Muuse ee duqaynta ahaa ee uu isticmaalayay qoryaha tiirada dheer wuxuu hamradeen aan jirin una aabo yeelayn way iska difaaceen waxa isaga difaacnaysi qiimo leh oo qaayo leh waxana lagu ururiyay sidii markastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaaleen baa lagu ururiyay way idinku hambalyeynayaa dhalinyarada jamaahiirta ah ee sida xaq u dirirnimada ah isaga difaacaya waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa inayn meeshaas soo dhaafin waxa idiin dhamaynayna waa wax yar in yar baa idiin hadhay inta yar waxaan idiin rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad uga saari doontaan idinkoo aan ku tacadiyeyn kaad qabataan aan dilayn maxabuuska aan dilayn ka idiin yimaada aan dilayn nabadgelinaya ku soo simaya gamcaha maamulka iyo odayaasha intaba ku soo simaya taasoo waafaqsan shariicada islaamka ahna dad aynu ehelnahay laakiin la soo khalday dalin yaro brito ayu loo baahan yahay ummada Soomaaliyeed u baahan tahay wixii is soo dhiibana waxaan idin ka rajaynaynaa inaad si nabadgelyo ah u soo gudbin doontaan dhalinyarada jamaahiirta ah ee furaha furimaha ku jirta galada Lascaanood waxa ku dhintay dad badan oo ahde aan dambi lahayn odayaal ah waayeel ah dumar iyo caruur iyo haween iyo dhalinyaro aan wax dambi lahayn oo meherahoodii jooga waxaa ku dhaawacmay tiro badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah waxaa ka mid ahaa nin 80 jir ah oo goboladan ama Soomaaliya ba caan ka ahaa oo lagu magacaabi jiray ama ahaa amiir Osaka 9kii subaxnimo gurigiisa madaficdii ay soo ridayeen ay qolkiisa hurdada ugu tagtay halkaana ku nafwaay waxa kamid ah dhalinyaro yar yar oo meheradoodii joogay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood intii ku dhimatay ilaa shalay ilaa saaka sharwadaha maamulka Soomaaliland uu ka geysanayay gobolka iyo intii ka horreysayba waxaan leenahay intii uu dhaawacay meel ay joogaan bay waqti ahaydba Ilaahay ha u boqodayo haddaan intaa ka gudbo dawladda Soomaaliya mid baan oranayaa dawladda Soomaaliya iyada mas'uul ka ah ummada ku nool gobolada Waqooyi ee laga bilaabo gobolka Sool Togdheer Sanaag Waqooyi Galbeed iyo Boorama intaba iyada mas'uul ka ah loo doortay oo loo dhaariyay waxaan leenahay xilka idinka saaran guta dadka maamulka rajiimka dhigyacabka ah uu ku leenayo
قبل الله دعمان تود السورية ديدا إلى هاي قيدن كلا حساب تمتونا حلك قيدن كسارن كجوتة حروق هذا قيدن وهاين أفكا كهلا